xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta suuqa gubtay ee u aheen. warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada hargeysa inooga soo diray wariyahayaga faysal fiifa. dowladda hoose iyagaa ka mas-uul ah runtii waxyaabaha maaragtay horumarka magaalooyinka waxay ka shaqeeyaan xashiishka, waxay ka shaqeeyaan suuqyada, waxay ka shaqeeyaan wadooyinka magaalada gudaheeda, waxay ka shaqeeyaan goobaha biyomareennada ah. marka shaqadan waa shaqa ay dowladda hoose, waa shaqa xamaal. shirkoodan jiray ay wadajirka ugu qabteen halkan waa goobtii gubatay ee suuqa waaheyn ee magaalada hargeysa. xildhibaan xuseen ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaan cabdikariin meecaad oo labadooduba ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee somaliland ay waxay ka digeen in la siyaasadeeyo arrinta gurmadka ee ka socota halkan, gaar ahaan ururinta qaadhaanka iyo sidoo kale dibudhiska suuqan. waxaana ka mid a hadaladooday sidan: shalayna aanu joognay xildhibaano ilaa 10 ah oo golaha wakiilada ah oo ahaa wakiiladii laga soo doortay ee gobolka Baroodi Jeex. mar hadday inaga dhammaatay arrimihii dibdibisku, runtii waxa aan jeclaystay in aan marka hore samxu ahaadee taasi horena waa u gudbinay imankan aan ku celinno in dadkii meeshan ku xayuuloobay hantidoodu in maaragtay Ilaahay uu ugu beddelo wax khayr qaba, dal ahaan iyo ummad ahaanna aan diyaar loo yahay in laga qayb qaato sidii suuqa waaheen oo ahaa xarunta ganacsi ee ugu weyn Soomaaliland siday mar labaad soo kaban lahayd. runtii xildhibaanada ahaan guud ahaan gaar ahaan wakiilada laga soo doortay Baroodi Jeex, waxa ugu weyn ee arrintan sababay waxa weeye waa arrin la xidhiidha xagga nidaamka sharciyada. waxa weeyaan dalku ama nidaamka dowladaha hoose iyo magaalooyinku sidoodaba waxay u baahan yihiin nidaam safety ah oo ah xagga dabka iyo daadadka iyo dabaylaha waxyaabahaasoo dhan. waayo mujtamac dhan oo saa u soo ururay haddaanay lahayn waxyaabihii ammaankooda sugayay, runtii wixii sharciya ah ama xeerar ah ee qabyo ka ah, waxaan rajaynaynaa in marka imika golaha furmo inaan mooshin degdega keenno sidii aan dib ugu dhici lahayn arrimaha noocan oo kale ah. isaga muu dhalan dabkun iyo dabka waxaa keenay waxa weeyaan dee sabab baa keentay. marka hataan waxaan rajaynaa in ay noqoto cashar wax laga barto. waxa aan halkaa kaloo ku daraya waxa weeye runtii warwarka iyo murugada iyo dhaqaale xumada intaba waa la qabnaa dadkii ay meesha wax kasoo gaareen, waana dalka oo dhan bay wax ka xumaadeen. waxa weeyaan dhaqaalihii waddanku ku shaqaynayay dowladda dhexe, dowladda hoose, halka ay waxyeeleen meeshan bay ahayd. cashuurta laga qaadayay livelihoodka iyo food security intaas oo qoys baa meesha ku abaay. insha allah dad adag baynu nahay, waa laga soo kabanayaa si degdegana weliba insha allah waxaan rajaynayaa in looga soo kabto. kamana warwar qabnaa in suuqkii hore aad uga qurux badan oo kala soocan oo high standardkiisu yahay in aynu dib u dhisnaa baan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. waxyaabaha yaryar ee dhacay ee ilaa xalata aan maqlaynay ahaa muranada dowladda dhexe iyo dowladda hoose, runtii waday waa mas-uuliyad weeye guud ahaan qaranka oo dhan bay mas-uuliyaddiisa tahay in wixii aafee meeshan ka dhacay laga wada qayb qaato, iyadoon lahayn mucaarad iyo muxaafid iyo aan indhahoose aan laisu eegaynin. wax weeye hase yeeshee dee dowladda hoose iyagaa ka mas-uul ah runtii waxyaabaha horumarka magaalooyinka waxay ka shaqeeyaan xashiishka, waxay ka shaqeeyaan suuqyada, waxay ka shaqeeyaan wadooyinka magaalada gudaheeda, waxay ka shaqeeyaan goobaha biyomareennada ah. marka shaqadan waa shaqa ay dowladda hoose, waa shaqa xamaal. mar hadday xamaal iyo arrimo noocaas ay la mid tahay, waxaan filayaa inay ay mas-uuliyadoodii tahay dadkuna inay istaajiyaan baa wanaagsan. caadifadiina aan lagu buunbuuninin, wax la kala riixanaya ma jirto. inagoo midabayno hawshan si wanaagsan oo habaysan aynu guul uga gaari karaynaa. mana filayo in wax gacan bidaxayni inay dhacayso u maleyn maayo. marka waxaan jecelnahay maayarka iyo consulkiisuba way dadaalayaan, diyaarna waxaan u nahay anagu gool ahaan wixi alaalo wixii xagga xeerarka ka khuseeya ee ay tabayeen inaanu ka qayb qaadano weliba usoo dadajino oo aanu si degdeg uga qabano si ay hawlahoodii kale ee maalmeedka ay ku jireen ay usii wataan. waxaad moodaa dadka qaarkii inay yara siyaasadeynayaan oo ay ka hordhacayaan wixii dabka sababay, dabka aafada intaa la eg sameeyey. maanta waqtiun baa laysaga luminaya, haddii la yidhaahdo cid baa samaysay iyo cid baa lagu tumaya, waayo dee aafo weyn weeyaan oo intaa la eg. waxa hadaan markaa u horeysa aan dhici aanay arkaynin in been iyo waxaa jirin laga sheegaana ma wanaagsanaa.
سان و سانو دو این ارداد کی دی الهی هاوگو باید دایو خیر خب انشالله هدی الهی را دو خلی الهی به فرش فر دانا الهی مرو با او بطل عیلی کشو سعی فرش فر انشالله فرش و نسیم به لیسا هدی نو سانو دانی دام کن ایلا حلال الها دولت دحیی دولت و حرم الان ارداد که چیم با او رم چیم باس و ارداد که او رم وی را دو حواس هست این دو حلش کو هست میشه میالن نظام که یشروع دولت دو نوع حویه و کل عادیهن و حکل حدیه حرف کس مملکت دولت یک مملکت دمون که یک مملکت و آخر بقولی کوی طبعاً کاس او کل عادیه عد ولی به او حیله دهی یستد ایم معمولاً ایشون و حویه و حکار و حویه دکو اید اسکویر خال دیان و حویه حلقی آب دکه تو هنر یکو سکچر آو و حلو و حل تو زینی حمله کل ریحه و حل کل ریحه لی میشتو دقت آو آو حل هنتیدو دی باب آذی آو لکو دی باب آی آو حلو دی باب این آیا چونگ میشه وح وح لوکل ریح ده ی وح حلو کل قطع میشه میدم یالن برگ وح وی دقت حلو لاین چوچیان ورح کحور آو رح متشیل که وح وی هذلا دکار باشیره بل آدک اون کل فجیه آو حمش سردوین مرکز دقت وح قلط لنا یا اما سوشل میلیا استعمالان اما هر چوگانه وح آنی هوین و آن ملک اوجین این آن امداد اشیعین وایو وحات امداد اشیعت و بل رفتن ویا و این قف دنبی کف قدر آد بود نشنت قف کوینو حیریه وح اورانیو این نگران صوح لبعت کینی کرد امدادن مساکین تا سوقی که گفتی است کی سومالن لحد وی سوقانی است کلو سومالن ملویالا امانت لوگیه میچرو مرکو است کی قف کا پنکش هگا امداد که اکلا ورما وح سومالی اسکودر امداد اینو اسکودر من اعتراضی. مرگ وحی دست که حکومت لاین یونانی نکردن تو من مامور دولت هست. آنو و حنو ارکا مامور و نکسن آشکای نیا این یهین. وایو همین کیست دختری برکی بالا کجتی؟ ایلا صبح ایلا مالی تو حتی آشکای نیین. مرگ وحیان این اگه طراله بدن دگان کود این دگمه ایو سوق ای انتبا میچرتو. و حالا لوحش روعه ای او به یهین. او مهریو حرکی عصمت. وأنا هدي لها يرادو نقص أهير كلينا إن شاء الله هدي لها يرادو أبيسل محمد آدم فيصل فيفا تي في قصو معلي كيبل أركيزة